galabta oo ah galab 13kii bisha November 2024ka waxaan joognaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil caasimadda gobolka Saaxil waxa ino dhacday maanta alxamdulillaah doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka si nabadgelyo leh oo aad iyo aad u heer sareysa ayay inoogu dhamaatay gobolka goobihii oo dhanna waxay ku soo xirantay lixdii galabnimo si sharaf iyo qurux iyo karaamo leh ay ku soo xirantay waxa la wax nabadgelyo darro ah oo ka dhacay gobolkana ma jirto waa ilaahay mahadi waxaan filayaa inaynu oran karno waa doorashadii ugu quruxda badnayd xagga nabadgelyada iyo amniga marka la eego iyo xasiloonida ay ku dhacday kala waxa soo xaroonaya sanaaduqdii baa soo xaroonaya oo mid u soo xaroonaya saacadahan heeganka baan ugu jirnaa sida ay u soo xaroon lahaayeen taana waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh iyo qurux badan inoogu dhammaan doonto iyaduna insha allahu tacaala guul baan shacabka u rajaynayaa sidaan hore u sheegnay wararka ku tiri kuteenka ah la iska ilaaliyo warka rasmiga ah ee komishanka ka soo baxa uun hal la sugo kaasa warka rasmiga ah ilaa imika waxaan maqlaynaa meelaha qaar dadku way fiican yihiin si aad bay u dadaalayaan laakiin sometimes dad aan mas-uul ahayn ayaa waxay sheegayaan warar ku tiri kuteen ah marka wararka ah la iska ilaaliyo warka rasmiga ee komishanka ka soo baxa hal la sheego halkan waxay ka koobantahay laba degmo ay ka koobantahay degmada sheekh iyo degmada maxaan ku dhahday berbera labaduba si fiican bay u soo dhammaadeen wax ka dhacayna ma jiro haba yaraate ah alxamdulillaah weeyaan wixii dambena saasayn uga wada socon doonaa istabaystabayn ka wada socon doonaa marka wax weeyaan wixii wanaagana hal la sheego wixii xumaanana ha laga digtoonaado wixii dambena waxay inoogu soo gebagabeeyeen si sharaf iyo qurux leh in insha allahu tacala inoogu soo gebagabeyn doonaa way jiraan gobolkan aynu joognaa ee Saaxil gobollada Soomaaliland oo dhan wuxuu leeyahay xuduud waa gobol ballaaran runtii xeeb buu leeyahay buuruu leeyahay cimilooyin kala duwan buu leeyahay laakiin ilaa hadda wax laga soo sheegaya ma jiro ishana waan ku haynaa waana soo socdaano dhamaantood way soo baxayaan goobahoodii qaar ka soo baxaya weeye marka ishaanu ku haynaa wax problemo ilaa hadda ka jiraana ma jiraan alxamdulillah.